markii lagu yiri how aad wiil aad adigu aad dhashay oo ilmahaagii ah inta aad dishay oo yacni sawirka aad u jeedaan aad dishay aad haddana inta aad soo qaaday aad balakoonka yacni doorka 11-aad aad uga soo tuurtay seed u awooday wuxuu ku jawaabi garanaysaa horta xasbiya allah wanicma lwakiil kaaliila arka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu isku soo noqod wanaagsan walaaladayda wana walaashiin hodan jalka adiga daawan soo jalkiina hodan online haddaad nagu cusubtay soo dhow gacmo fura subscribe nagu dhiirigeli videoga adigu cajabna like saar like badan ma aragtay nabsi saar likeda insha allah commentigana wixira igaaga qisadaan ra-igaaga commentiga kusoo sheeg dhiirigelina wiita commentiyadiina qurxda badan lena waa idinkaga mahadcelinaya qisada maanta maxay ku saabsan tahay qisada maanta waxay ku saabsan tahay aabo iyo wiilkiisa ayay ku saabsan tahay marka waxyaar ayaan gadaal u noqonaynaa 10 sano aabaha magiciisa waxaa la yiraahdaa Sulaymaan ay yiraahdaan carabta laakiin Sulaymaan waa isa u fahantid ya soomaaliya kuu sheego okay Sulaymaan wuxuu guursaday aheyd maamo yani qof dumar ah ayuu guursaday ee 10 sano ka hor maamadaas waxaa la odhan jiray aheyd Xaliima waa ay dhimatay oo markii ay bebigan ay yani ilmihii ugu horreysa markii isguursadeen ee ilmihii ugu horreysa uurkiisa ee qaaday dad maamooyin waxaa jir ilaahinaha u naxariistee umusha isku raaca yani marka ay dhalaayaan dhinta ayaa jirta oo umusha way umul go'day aan dhahaa okay Xaliima marka umushii markii ay fuulanaysay ayay dhimatay aheyd hal wiil ayay dhishay wiilkeena magiciisa Cadnaan ayaa la yiraahdaa Cadnaan marka uu dhintay dee hooyadeedna yani Cadnaan ayeydii hooyo ma aysan noolayn waxaa korsatay Sulaymaan hooyadii amase ayeydiisa aabo ayuu Cadnaan la noolaan jiray ilaa uu ka gaaro 4 jir 4 jir markuu Cadnaan uu jiray ayeydiisii aabo oo Sulaymaan hooyadii waa ay dhimatay iyadana Cadnaan marka wuxuu ku qasbanaaday inuu usoo guuro uu la noolaado aabihii iyo eedadii waayo Sulaymaan markii uu naagtiisu ay dhimatay 7 maad kadibo naag kale ayuu iska guursaday aheyd 4 sano ee lasoo dhaafayna 2 caruura ayaa u joogtay aheyd marka naagtiisa kale 2 gabdhood ayay u dhashay aheyd Cadnaan ayaa loo soo saddexay because ilmihii intee la geynaa waay ayay hooyo ma jirto oo horeyba usii dhimatay tii kursanaysa oo ayay aabana waa dhimatay hooyadiina dee ilaahay baha u naxariista almuhim Cadnaan waxaa loo keenay eedadii markay dhimatay eedadiisa oo naagta aabihii qabo eedo ama aayo sa u fahantidbo ayaa loo keenay eedo kuleeto eedayaasha dhan ma dhihi kari because maalin dhawadan eedo ka hadlaayo hooyooyin maasha allah tabaarakallah sharaf leh inta hooyo idinka wada salaamayo ayaa maasha allah horta wax lagu farxa waayey in eedo yani ay soo qorto kalaamkaas oo kale waxay ii soo qoreen 2 may ahaayeen aan jeclay mise 3 wax saas ah yacni in ay ilmahay eedada u yihiin iyagu ay koriyeen ay taabo geliyeen oo xataa maamo magici ma xasuusta ugu qornaa laakiin waxay tiri aheyd aniga ayaa soo koriyay tiri ilmaha eedada u ahay kuwayga xoogooga anuu dhadhamiyey kuwa eedada u ahay xoogooga ayaan dhadhamiyey labadeeda indhoodna waa ka jeclahay almuhim mabruuk ayaa idinlah ilaahayna ha idin barakeeyo qalbiga wanaagsan ee haysataan laakiin Cadnaan eedadii waxay ku noqotay eedo xun ilmihii yaraa iskoolkii u dhiganay waa laga reebay oo awal badda ibtidaa iyo amase 0 class ka waqan ilmaha koo markay iskoolka lageen kaas Cadnaan 4 years kali ayuu jiray ahayd markuu dhalanay ama markuu loo keenay eedadiisa aan idiin wada sheekada because Cadnaan hooyadii aabihii markii isguursanaha ogtahay dadku badanaa ee wadamada carabtu iyo gaaladaanbo break ayay qaataan ma ahan anaga camal sanadka ugu horeysaba ilmaha kool isku soo tuuranay ma ahan almuhim Cadnaan iskoolkii ibtidaa'i uba ahaa awalba ibtidaa waxay dhahaan ilmuhu iskoolka classka uu kow ku bilaabay 0 class ama KG aani u aqaan waxaan ku taqaani comedy kusoo sheeg waa laga reebay dirdirasho say deriska markii wareysiga la wareysanayay deriska ay sheegayaan iskoolka waa laga reebay habeen walba ilmahaasoo nyufta laga suraay qayladiisii ooyintiisay derisku maqli jireen maalin walba 1000 jeer ayuu silimkaas ka degaayay suu koray ka degaayay suu koray yani wixii loo baadaba asaga ayaa u xil saarnaa in uu doono amase loo dirsado qisadan marka waxay ka dhacday Libnaan magaalada Beirut la yiraahdo amase Libnaan sa u taqaanidbo ayay ka dhacday waxay dhacday 2018-kii ayay dhacday 5 sano kahor ayay dhacday ahayd Cadnaan marka marar badan waa la dili jiray waa la dili jiray Cadnaan marka maalmaha kamid ah ayaa loo diray adeeg
anaan marka dhibaatada la gaarsiin doono 3 sano markuu eedadii uu la noolaa 7 years ayuu jiray ahayd. Maal maalmaa kamida ayaa banaanka ayaa loo diray amase adeeg ayay u dirsatay eedadiis ugu soo daahay ilmo waay soomaaha. Marka xataa asaga xataa la wareysanaa wuxuu yiray eed aniga kasma u soo daahin caruur dheeldheeleysa anoo soo socday jidka ayaan arku yiray caruur yaroo dheeleysa. Kadib waa istaagay maba dheelin yiri waa cabsanaya hadii aan la dhexansaday ama lagu sheegay dirisku ku sheegaan loolu dhahaa intuu ku dheelaayay waa fiirinayay waqtigii ilaa tagu yar. Almuhim markuu gurigii imaaday uu adeegii soo celiyey uu soo adeegay oo gurigii imaaday ayay tuntay ku tiri haw aa u daahi karta aniga oo ku sugay amase anoo ku diray meel se usoo daahi karta. Almuhim waa ay tuntay si xunay weyo maalinkaasay u tuntay heer mararka qaar waxay ku dhadhijinaysay dab yani mindida intay kululeysay dabka gashato ayay ku dhadhijinaysay aafaarkii ayaa la sheegay la tusayna maxkamada. Aan idin waday ayadoo dishay oo dab ku dhijisay oo gacanta bidixda dhowr meelo dab kaga dhadhijisay ayay haddana markii ay dishay kadib oo habeennimadii la seexday amase habeenkii gabalkii u dhacay subaxnimadii yani canaan aabihiina Suleymaan wuxuu shaqayn jiray ahayn dadka duty night ka shaqeeya waay amase habeenkii shaqeeya ayuu ahay oo meel mustashfa ayuu habeenkii waardiye ka yahay hadda ma ahana ka ahaan jiray. Subaxnimadii labaad markuu yimaaday ayaa waxay tiri ilmahan qaati biluu iga dhigay caac ama anibay tiri ama ilmahaagana kala saar aniyo wiilkaaga ani ilmahan gurigeygana ma ku noolaan karo gabdhaan bay heystaa ay tiri firiya gabdhaan heystaa gabdhaheyga ugaba maxaa uga baqay gabdha ilma 7 years jir muxuu og yahay almuhim ilmaheyga uga baqaya inuu iga xumeeyo ma ku joogi karno ilmahan ama gurigan asaa joogaayo ama aniyo labadeeda gabdhood ayaa joogayno. Canaan markaasuu ku yiri Suleymaan markaasuu ku yiri ilmahan inteen geyna aan buriyo ma xumo ilma 7 jir ah inteen geeya inabadgeli sidii ma aysan joojinin inay ilmihii tumto maalin walba way tumi jirtay maalinkii marka oo canugan dhibaatada la gaarsiin doona ayaa waxaa dhacday ahayd lamada caruur mid ka mid ah ayuu canaan dilay labada gabdhood ay maamadan kala dhashay oo naagta canaan eedada uu canaan waa baby garage qasada ku socoto waa fahansantihiin soo ma thank you labada yare gabdhood taroon ayuu dilay ee dilmadii saas maahan ugu dharbaaxay. Markii gadaal maxkamada laga weydiinay lagu yiri maxaa u dishay wuxuu yiri way icayd waxay ugu tiri habartaawas markaasaan waa xanaaqay buu yiri ani hooyaday way dhimatay that's why aan u dharbaaxay nacni eedadii maadaama gabarteedii uu dharbaaxay meel laga saro saa u fahmaysaan meel laga saro dhiig ma soo yacayn yacni qaati bil ay taagnay yani xoog ay nervous u ahayd way tumtay odaygay soo kicisay waa tan tiri maantana wuu dilay baritoolana nafta ayuu dhaafin doonaa ay wiilkan amase ilmahaana dhashay mii dhaafinay mise mii dhaafinsay shandadeedii ayay dharka kusoo tuuratay ay kusoo guratay iyo gabdhaheedii wuu wuxuu ku yiri jooga canaan ayuu qolka la galay uu tumay si kale maku garataan intuu soo qaaday doorkii yani tomani koobaad kusoo day dabaqa tomani koobaad oo kusoo tuuray ilmihiisii si u raali geliya eedadii. Canaan dhulka markuu ku dhacay cumudulfaqariga ayaa jabtay. Cumudulfaqariga waxaa waaye laf dhabarta, anaga waxaan ku istaagsanay laf dhabarta waa horta mugtiin hadaadan ogeyn hadduu waa qofka bini aadanka hadduu laf dhabarta uu ka jabo weligii ma istaagaay mana socon karo ma fadhiisan kara xataa dadka qaar maama hadda koona arki jiray way nooshay hadda ilaa cimriga u dheereeya shil gaari ayay gashaa la yiri. Marka cumudulfaqriga amase laf dhabarta ayaa jabtay maalinkii marka aan arkay berigii ayaa la dhihi jiray 11 sano iyo sariir jiifta. Qofku mar hadduu cumudulfaqriga uu ka jabo xataa fadhiisana u fadhina xataa ma fadhin karo iska daa inuuba lugeeyo beled ka wareegay. Almuhim wiilki yar cumud alfaqriga ayuu ka jabay kooma badheer oo ilaa iyo wiiga qaadatay ayuu ku jiray ahayd aabihii iyo hooyadii isla markiiba dad ayaa markuu balakoonka qaylinaya canugu oo lahaa ha i tuurina aabo waa qaldamay dad ayaa ka duuba ee deriska social media facebook waliba ayaa lagu soo sheer galay ahayd sidii isla markiiba waa la soo qabtay Suleymaan iyo naagtiisiiba. Markii la weydiiyey lagu yiri ma si aad naagtaada u raali gelisid ahad ilmahaaga dabaqa uga tuurtay markaasuu wuxuu yiri wuxuu ku jawaabay magarisa
anigu diyaarumayuu yiri inuu yani reerkaygu canugan madaxiisa uu ku burburo. Wuxuu yiri reerkaygu wiilkayga madaxiisa inuu ku burburo ma rabi, diyaarna muu yihi. Magshalaynaysaa? Maya magshalaynay, waxaan ugu shalaynayna waxay tahay, amase aan ugu qoomamaynaynana waxay tahay, waa dhacday wiil ilmo waalidku ilmihiisa wuu dilaay, wiil aabihii dilaayoo canaananayay layba ahayd. Yafahmaysaan? Almuhim sidii ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey sijin mu'abbad, because reasonka sijin mu'abbadka loogu maxkamadeeya waxay ahayd kow canugan camuudulfaqariga ayuu ka jabay, amase laf dhabartii jaban oo maqanba, yani mustaqbalkiisa ilmaha saas ayuu ku baaba'ay. Talabaadna ilmahan jidhkiisa aasaaro badan oo gubitaan iyo dhibaato badanna waa la gaarsiiyey ahayd. That's why ayaa loogu xukumay sijin mu'abbadka. Naagtii kale oo eedada ahayd 10 sano ayaa ayadana la xiray, maadaama ay dabka qaqabadsiin jirtay ilmaha jismigeeda. Marka qisadan waxaan idinla soo wadaagay waxay tahay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Marka ilmahan ilmayaashi in loo naxariisto dan ayaan ku qabnaa, because hadda marka aad ilmo ko ah dhalaysid waad yar tahay, shabaab ayaa tahay, xoog ayaad leedahay, laakiin sanado kadib adaa u baahan. Yani ilmuhu markuu yaryahay asaa waalidiinta u baahan, laakiin ilmuhu mar hadduu weynaado waalidkiisa uma baahna, waalidku asaa ilmihiisa u baahan. Soo marka haddii aad rabtid beri marka aad weynaatid inay ilmahaagu wax ku taraan, ku caawiyaan, garbaha kaasoo galaan inta ay yaryar yihiin, rasiidkaaga gasho. Rasiid carabtu waxay dhahaan ilmuhu waa sida rasiidka oo kale, wax aad gashatid leedka helay. Rasiidku waxaa hadda tusaale marka rasiidkiina buuxsada oo awlaadiina bara naxariista oo tusa kalgacayl oo tusa qalbi wanaagsan oo tusa inaad jeceshihiin awlaadiina, si ay ayaguna marka ay beri weynaadaan ay idinkugu naxariistaan. Laakiin ilmahayga waa fageyna amase waa tuura, yes, familiya tuura jiray ilmahayga, ama hooyo ama aabo waxay noqotaba, ilmahayga waa tuura, ama eeddaa korine, ama habaryaraa korine, ama ayeeyaa korine, weligaa hooyo ma dhahaysid, weligaa kalgacayl ma tusaysid, weligaa aabo ma dhahaysid, weligaa kalgacayl ma tusaysid. Asaa markuu weynaado ilmuhu oo suuqa kore aadan ogeyn, oo dhibka uu soo mutaystay aadan ogeyn, oo rafaadka uu soo maray aadan ogeyn, oo waxa ka farxinaya, wuxuu jecelay, wuxuu necbiyay, at least xataa aadan ogeyn, ayaa markaad weynaataa dhemiya ilmahayga mii jecla. Aduu ma jeclayd ilmahaaga? Waay su-aasha meesha taala, because qofku jecel cidna caybsa ma jirto. Mafahanteen? Si ilmihiinu marka ay weynaadaan ay idinkugu naxariistaan, marka ay yaryihiin ma aragta ay idiin baahan yihiin naxariista, haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabo tahaybo, because waa u baahan tahay. Lama huraan waa cows jiilaan, ilmahaaga waa u baahan tahay. Maanta hadduu xooggu intaas ku dhan yahay, ama xabadku intaas ku dhan yahood, beesi haysa, bees wax ma tarta mugtahay. Kan haddaa haysid xataa waad gaboobi, haddiiba aad nooshu ilaahay cimri ku siiyo waad gaboobi. Mar waxaa imaan doonta biyaha ku agyaala aadan soo qabsan karin, mar waxaa imaan doonta kaadi ay ku hayso aadan awoodin inaad musqul aad gashad, u baahanta in garbaha inta lagaa galo musqusha lagu geeyo. Soo marka marka aad yareed ilmahaaga hadaa xumayso, beryaa ku gelinaya, cid ku gelinaysa male. Mafahanteen? Soo si ay ilmihiinu baari idinkugu noqdaan, ay idin ixtiraamaan oo idin jeclaadaan, ay idinkugu indho kushtaan, juhdi geliya, waqti geliya, jecelna siiya, kalgacelna siiya, hadday ciin ilmihiina. Kolley, I hope inay qisada maanta idin cajabisa, haddii idin cajabisa qaybta commentiga kusoo sheega, ra'yigiinana kasoo dhiibta qisadan, siin share garay asxaabtiina la wadaagay, insha allah idinkoo mahadsan. Haddaad weli subscribe ii saarin, iisaa like badan fara badanna saari insha allah. Inta aan ku kulmayno waanu walaashin hodane, fi amaanillah.